qaar ka mid ah dhalinyarada ururka la dagaalanka qabyaalada ciwaaq ayaa ka hadlay xadhiga loo geystay gudoomiyaha ururkooda oo ciidamada booliska Soomaaliland ay maanta ka soo qabteen suuqa weyn ee magaalada Hargeysa isagoo markaasi ku labisnaa calanka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo ka waramay habkii ay wax u dhaceen ayaa waxay yiraahdeen oo ah gudoomiyaha ururka dhibtirka wacyigelinta arrimaha kala qabyaalada ciwaaq oo maanta lagu xidhay magaalada Hargeysa isagoo in shaqooyin u soo baxay oo shaqadiisii iyo waajibaadkiisii gudanaya oo suuqa magaalada Hargeysa maraya oo ayay isheleen ciidamada Jamhuuriyadda Soomaaliland marka inuu ku gudoomiyo wuxuu xidhnaa in garan iyo code sports ah oo blue ah aan in habeerata wax kala dhiba mu sameeyeen in Soomaaliyeen iyo xayaabno asaad ugu ninka lagu eedeenaysay TV-da qaar qorayeen in Cabdiraxmaan waa muwaadin reer Soomaaliland ah waa muwaadin Soomaaliland ku dhashay waa muwaadin in yaani intaaba qarinimadiisa ugu shaqeynaya si falantada yarnima ururka ciwaaq oo imaka TV-da qaar ku sheegayeen inuu ahaa urur Soomaaliyeen oo ololeeya cid walba wax maqraati ka tahay inuu yahay urur in u taagan la dagaalka afada qabyaalada urur jamhuuriyadda Soomaaliland ka shaqeeya urur si mutadawacnimo ah wixii usiirada iyo in madaxda ay qaban waayeen in anagu anaga dhalinyar ah qabano maanta waxaan aad iyo aad uga xumahay aniga ah gudiin Cabdulli in maanta lagu xiro dhar baad xiran tahay iyadoo in xalay arkayney inay dad danyar oo fara badan ku dhimanayeen Soomaaliland inay maanta ku xidhaan oo yiraahdaan in dhar baad xiran tahay in dhar lagu mashquulo ma aha run ahaantii waa in aad waaqiciga iyo waxa waddanka ka jira in la ogaado fiican aad iyo aad baan u cambaarinaa anoo ku hadlaya afka ururka ciwaaq ka waxaan taliya ciidanka jamhuuriyadda Soomaaliland iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ba aanu ka codsanaynaa anagoo ururka ciwaaq ah aan nahay ururka volunteer-ka ee madaxweynada waddanka ugu shaqeeya inay sida ugu degdeg badan leh ay uga jawaabaan arrinka loona soo dayay haddii la idmo gudoomiyaha ururka board sports oo marka calanka Soomaaliyana uu ku qoran yahay de iyo dadkuna waxa uu diyaar garoobay 18kii May miyadu arkay in uu Cabdiraxmaan xilli qaldan uu la soo baxay oo markaas uu xidhay amaba uu la soo dhaxmaray xilli xamaasada dadku ay aad u kacsanayd in walaal horta in koor iyo surwaal yar oo la xidha muhiim aha in ka Brazil ba la xidha ka Ethiopia la xidha in ka UK Ingiriiska la xidha maanta hadii kan Ethiopia halka la soo maro iyo Kim Blue ga hadan halka la soo maro oo ready way shaar iyo surwaal calankii caadiga qaranka jamhuuriyadda Soomaaliya ee muusidan gacanku muusidan in muululan shaari surwaal buu xidhnaa buluuga Cabdiweli horta idinku ma ka warhaysan xamaasada u dhaxayso dhinaca siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaaliya way jirtaa walaal laakiin Cabdiraxmaan Aar maanta wax aynu nidaahnaa de Khaled uu sameeyay anuu ma arkayo geef cadaan aan u arkayaa in maanta lagu la kacay sababtoo ah de shaari iyo surwaal waa mariyada mariyam haytara haba yaraatay maryada wax dhib u leeyahay uma arkay anigu Cabdiweli ahaan in ciwaaq oo dhan uma arkay sasano in anigu ka turjumay ururka ciwaaq waa gaasimi uu gudiila fadhiyo waxaan u arkayna in deena kaliya ay ku gafeen ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland hadii san lagu wadan day wax badan iska bedelaya ninkani ma ahayn deenin in lacag ka qaata Soomaaliland qaranka Soomaaliland lacag ka qaata si mutadawacnimo ah oo volunteer ah buu ugu shaqeynayay qarankiisa marka in lagu dhiirigeliyo mooyaan in jirdil iyo xarig in arkayna maanta jirdil ciidamada ku sameeyeen in lagu sameeyo demu mudan runta marka laga hadlayo adxaan maxaa cala ar wan aniga shakhsiyan kaga cabsa qahan aga ismaan aniga muwaadin Soomaaliland aga ismaan muwaadin marka fikirkiisa aan waxaan ugu socdaa waxa weeyaan dharku ma aha fikir ee fikirka iyo xurriyadda qofku ayaa ma taqaanaan wuxuu qofka tujumayo marka adxaan fikirkiisan ku aqaan anigu shakhsiyan ku aqaano in badan ma kasoo shaqeynay ururka dhibtirka iyo wacyigelinta arrimaha qabyaalada san ku aqaan waan in muwaadin dhaba oo reer Soomaaliland hadii uu maanta shaar yar xidhay oo ma taqaanaa koorido shaar xidhay fikirkiisa ayaa ka balaaran laakiin shaarkiisu waa ku waasko meel dhow jirto iyaga soo cadan doona maxamed cabdi kareenle telefishinka caalamiga bulsho Hargeysa.